deegaanka beeya garaaca ee ka tirsan degmada lagu haye ee gobolka awdal ayaa waxay ka mid ahay deegaanadii ay sida baanu saameysay duufaanta isaga ree ku dhufatay xeebaha gobolka awdal duufaantaasi oo saameyn ballaaran kaga tagtay dadka degan deegaanka beeya garaaca qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi oo ka soo barakacay deegaankii ay ku noolaayeen iyagoona u soo barakacay deegaan 8 kilomitir u jira deegaanka beeya garaaca waxayna cabasho xooggan ka muujiyeen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay deegaankaasi iyagoona baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland. Haysa halkii aan ka soo barakacnay baa noogu dhowo 8 kilomitir yaan sar uga soo baxnay daadkii iyo duufaantiisi aan uga badbaadnaan halkan ugu soo baxnay waxay imanka noogu daran biyo la'aan haraad baa noogu daran sidaasaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha caalamiga dhacaadka iyo haraadka aan taaganahay annaga iyo ubadkii iyo waayeel iyo intii itaal xumeyd iyo idaylba haddana oo la joogo waxaan codsanaynaa biyo inala soo gaado biyo inala soo gaado dhibaatada dadka reer garaacaad ku dhacdeen waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda iyo umadda muxsiniintaaba inay la soo gaadhaan baahiyaha aasaasiga ee biyo ugu horreeyaan laajiga tuuladani waxay ka mid ahayd tuulooyinka ay galaafatay duufaantaasi taasoo dhib ka geysatay dadweynihii deed barakicisay goobta ay ku taalay ay noqotay goob daadmareen caalami ah noogu daran maanta waa biyo kolley noloshu waa 1100 la yidhi kowda waa biyaha kunkuna waa adeegyada kale oo dhan kowdii baa maanta noogu daran taasaan khatar ugu sugannahay saddexa goobood kolley waxaan u maanta noogu daran waa biyo waxaan ka codsanaynaa inay ilaahay idankiisa noola soo gurmadaan biyo nolosha waraysa wixii kale baa u dambeeyo ilaahay baana ka sugaynaa sidaasaan u sheegaynaa hay-adaha iyo dowladda Soomaaliland iyo hay-adaha danaya gurmadka degdega gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Salaadeen iyo sidoo kale duqa degmada lagu hayaa waxaana ay sheegeen sida horeba loo sheegay ninkastoo meeshan joogi waajib aan naga saaran waxqabadka waxaan odhan lahaa ani shakhsi ahaan anigu ka suldaan ahaan wixii aan heli karay waan keenay waxaan keenay baawurtaydii wixii aan qaban karay dad ka heli karana waan keenay waxaan codsanaynaa in lagu gargaaro maayirka iyo tiimkiisa baahida maanta ay u yimaadeen iyo dadka qaylayaa in waxqabadka loo sameeyo biyahaas haddii biyo la helo nolosha inta kalena waa la helaa ilaahayna waa kiili biyuhu waa waxaan lagu noolaaday u horreeya dad ku nool yihiin dadkaana dhibaato haysta waa biyo dadkani dhibaatadu aad bay ugu habsatay marka waxaa loo baahayaa gurmad gacmaha la isqabsado oonan magaaliya meel loo eegin aad loogu gurmado ummadda ayaa loo baahayaa maanta lugahaya waa bilaabiyo booyadu way ka jabtay lugahayaa kolkol looga soo qaadi jiray halkan looga soo qaadi jiray marka nimay waxa ugu daran waxa weeyaan uun dowladda aad iyo aad ugu adkaynaya madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddiisa inay u soo gurmadaan dadka annagu waxaan qaban karayna qabanay waajib baynana saaran inaan qabanno iyo kana waxaa laga rabaa wixii intaa ka dambeeyay inay qabtaan runtii xaaladii dhacday baa qasabtay inay halkan yimaadaan oo meeshii ay deganaayeenba waxay isku bedeshay dhul dooxa magaaladiina waxba kama noola adeegi bulshadana waxba kama noola way baabeen maanta halkan caafimaad ugu diyaarsan ma jiro biyo diyaarsan ma jiro waqtiga aynu taaganahay waqtigii xagaagii ugu darayd ee aasagu weliba dhacayay waxbarashadii ma jirto dadkaasi waxay u baahan yihiin maanta in si degdeg ah in wax loogu qabto iyo u baahan yihiin qayladiinana meel buu aan gaadhsiin doonaa ilaa waa Jamaal Cumar Tubaac, Telefishiga Caalamiga ee Badacas 24 TV, magaalada Buurama.